aad baan idin salaamayaa bahda saxaafadda waxaan jecelahay inaan halkan idinka sheego in xafladii xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee wargeyska Dawan aan maanta xil ku wareejin lahayn inay baaqatay oo la joojiyay saaka ay wasiiradii ugu wargeliyeen in uu jiro amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo sheegaya in aan xafladaha xil wareejinta hay'adaha xukuumadda lagu qaban karin hoteelada private-ka ama gaarka loo leeyahay ee lagu qabto kaliya xarumaha dawladda arintaas markii hore aniga qodaydu waan ogaa inuu jiro go'aankaasi iyaga wasiirada la fahantooduna way ogaayeen hase yeeshee anigu waxaan u haystay wasiiradeeduna ay u haysteen inuu go'aankaasi yahay mid ku saabsan ama looga dan leeyahay in lagu yareeyo dhaqaalaha ku baxa xafladaha ee lagu qabto hoteelada marka maadaama anagu aanu xafladeeda gaar ahayd oo gaar isaga bixinaynay maadaama aan wax dhaqaalaha xukuumadda kaga bixaynin waxaan islahayn way ka duwan tahay xafladaha la joojiyay oo maadaama sababta loo joojiyay tahay dhinaca dhaqaalaha marka xafladan qabaqaabadeedii iyo diyaar garowgeedii anaga iyo wasiiradeeda wasiir ku-xigeenka DG-ga madaxda wasaaradda dhan way isla ogeyd waanu ka wada tashanay waanu isla ka wada hadalay qodobka la fahantiisa oo inaanu ahayn xaflad xukuumadda dhaqaale kaga baxayo waanu isla qaadanay taas markii horena la igu fasaxay inaan xafladda halkan ku qabto iminkana sheekadii waxay noqotay ma aha ujeedadu dhaqaale oo kaliya waa mid lagu saxayo ama qayb ka ah nidaamka iyo reformka lagu sameynayo maamulka dawladda marka totally waxa la mamnuucay xaflad dawladeed ama xil wareejineed in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dawladda sidaa darteed xafladdu way baaqatay dadkii aanu marti qaadnay sharafta badnaa waxaan u sheegayaa inay raalli naga ahaadaan waan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto raalli ahaadaan xafladdii waxaanu ka dhignay oo loo ballamay maalinta khamiista soo socota haddii Ilaahayna gaarsiiyo iyo wasaaradda warfaafinta dhexdeeda marka intaasan idin sheegaya waana mahadsantiin